هيلابن إنك سبسكرايب تري هذا سياها كان هو ذا حريرنا فالمركان هو غبيب غبيب وفير كان هو يا بريهان بريهان هو غبيب يسنا هاي أنا ها بريهان عيارها يو في سي قبانو نهايو بريهان فير با دويدو قلقليا وانا فير بر مالين دويد لو في سري انو ادحي مسلم يا قالو فير ادحي با لو في سري فير كان مالين دويد ووحا عياري نين مسلم او روشيانو ليرادو غبيب ايو نين وحا عيارو ايرلندريس او ان ديت مسلم كيسانين او ما قوري قر ليرادو لكن كا او ديت وقفاي نينك غبيب ايانا قراعي مالين دويد نينكا او غبيبك مسلم كا ايا قراعي نيكي ديت وقفاي نفتو كساري قاري كديو خبيب باوحو كبوتي او يري دور كان ان كنول نهاي اما عياران فيركا هل بغربي ليه دهاي ارهايز ديل محمد غادر وحبت كياو وادان بفيرا يري يا وحو يري انيقا ان باوحو كان عياران فيركا بغر كيدنو واني اللي باح دو جرى دور كان اللي باح دو وانيقو يري معنا تاس او كفو ديني نين كلا او جلي لهذا فلويد مادويدا او احنين كا فيركا غردي كو قولي ساي او نير مرايكنا وانا فريهان قطرة او مريكان ودشاي او قطن عيارات اولي قسل قبضي بوتي قبيب قبيب مركا اي نكا اسكو عيار ماهن فلويد مادويدا روحو عيارة فيرتا وجيق لسك قراع ايو قعانت لنو لقع عيار ايو يا قعمهم بل لقع عيار ايو والد قراع ايو لوق مجرت اي لقدي مجرتو وحو عيارة فلويد فيرك بس امو عيارة هل كان نكا او عيارة قبيب عيار كرد سن لنا والبا او اه لقدين فير هارانتي وح والبول الله سعداء لقوبة ذكر ولايهي مركا فلويد مادويدر ايو دالبادا يو قطع عيارو ان لقب بدين ولقيس تاريخ لقب بدين فلويد مادويدر عيار وقال وين او قطرة او عياره نكو قطر بدن كانون مسلم كانا ومسلم وين او قطرة او اسناء ان لقب بدين ولقي اللباتي تتبع عيارو لقب بدين مركا خبيب كاشيكا دلاوي نكاسو سكود دالبادي نكي وعير الديارة كوية للقبيب lacag badan noo soo qaada ilaa aan kaga guuleysto macna wuu soo kalsoon yahay ninka ka macna Floyd Mayweather ka kalsoonidu qabo muujinay kulaha waxa la yiraahdo war waan ku baxayaa ila qabiyo aniga nin ima taliyo ana isku taliyo diyaaran kulaha inaan kula ciyaaro adiga qabiba diyaaran kulaha inaan kula ciyaaro beerkana ka garaacaya la yiri waliba lacag 200 milyan noo soo qaad baa ilaan ka qaatay halka ku garacan ka qaadanaya dheedheela haysa la yiri macna xafada la isku ciyaaro isla macna adduunku ma iskeena la yiri macna lagdin iyo iyo mata qana feeran gama iyo lugan gama iyo wax dhidheel walay xiyalka xafada taali macna waa weyn kima walay macna deertaad ku jirtu waa ismaal xiyal xafadeed badle joogtaa liruriya feerkaad ciyaarta yani waxba ma ahan ba ii ima walay ana ila ciyaar lug lug iyo gacan gacan ima iska dhigaa liruri macna lug iyo lagdin wax ma iska dhig feer mi bixis liruri feer in uu khabiib marka u baxo feer kali u baxo ninka ugu baxo khabiib qatar ku tahay maxay la khabiib taxas u malaha ciyaarta feerka kali qabo ma laha taxas marka qabiib in la gaadiro u muuqata macna yani qabiib wuxuu awood u leeyahay ciyaarta in lagu ciyaaro dhinac walba feer lagdin haraanti meel kasta ayuu rabaa laakiin waxa la wariyaa ciyaar ilmaadka ka soo baxay ii baxba la yiri feer kirigad ii bax hadda saaki qabiib baa soo jaabayo qabiib wuxuu leeyahay feer riyahanka muslimka qabiib isla markaana sumcada weyn adduunka dhan kaga helay dagaalkii la yaabka lahaa oo maalin dhaweed uu ku qaarijay Magori Karkora ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dagaalka adduunka dhan laga wada sugayo ee suurtagalka noqon kara ee uu la ciyaari karo Floyd Mayweather markii qabiib uu soo jiiday ama dhulka soo dhigtay oo soo garaacay ninkii Conor ahaa wuxuu fariin u diray Floyd wuxuuna ku soo ka codsaday in uu holgabka ka soo baxo uu isagu la dagaalamo taas oo markiiba Floyd Mayweather uu ka soo jaabay isla markaana uu aqbalay inuu la ciyaaro ninka muslimku laakiin hadda wixii riyadu u muuqataa mid kharka u saarnay noqoto run yaani waxaanu dheedheelay ahaayeen dheedheelay ku bilaawdeen Khabib Babote wuxuu yiri hayi baxo ninkaas kana wuxuu yiri waan ku baxayaa dheedheelkiiba run isku bedel raba feerkaas hadduu dhacana wuxuu noqonayaa feerki ugu weynaa ee koonkan laga ciyaaro waa ciyaaray nin kotan ciyaarad aan bitina iyo nin 27 ciyaarad aan bitin baa ciyaari doona marka dheedheeshii run bay isu bedeli doontaa Khabib ayaana la kulmay oqayaha guud ee xiriirka feerka Ruushiya Umar Makarimov wuxuuna Khabib ku wargeliyay wixii ay ka wada hadleen iyo waliba sida ay hadda suurtagal u tahay inuu dagaal taariikhi ah uu la galo Mayweather wuxuuna waliba shaaciyay goobta ay ku dagaalami doonaan Khabib wasba maan la weyd macna ninkaas wuxuu yiri ana diyaar ku ay malidhin oo wiir ninka gaalka wuxuu yiri diyaar ku ay wiir moogtahay Khabibku muslimkan hadis inuu uga aqbalaya feerka Khabib waliba hadda wuxuu shaaciyay goobta ay dagaal ka dhici doonaba Khabib ayaa xaqiijiyay in xogayaha guud ee xirirka feerka Ruushiya uu kala xajooday dagaalka dhexmari doona isaga iyo Mayweather
oo ka dhaco magaalada Moscow gaar ahaan garoonka final cup ka duuga lagu qabtay ee Luskani Stadium wabaciyaar bay noqonaysa waa garoonka final cup ka duuga lagu qabtay ee Faransay ku qaaday koobka adduunka ayaa la geeyay feerkaas macnaha feerkaas taageerayaal badan wataa garoonka la soo buuxinaya macnaha waa feer qarniya marka wuxuu marka qabiib sheegay in isaga iyo xiriirka madaxweynaha xiriirka ruushka ay ka wada hadleen in ciyaarta lagu ciyaaro magaalada Moscow waana halkii final cup ka duuga lagu ciyaaray khabiib ayaa bartiisina teerka ku soo bandhigay marka xogtan cusub iyo waliba suurtagalnimada weyn ee hadda adduunku ka heli karaan waxa lagu tilmaami karo feerka qarniga ee u dhaxayn doona konton nin ciyaarood aan laga badin nin labaatan ciyaarood aan laga badin ya oo ah nin konton dagaal galay oo ku guuleystay oo madwiidar ah iyo nin khabiib oo la yiraahdo oo ku guuleystay 27 ciyaarood oo hore u ciyaaray khabiib ayaana qoraalka uu sheekada cusub kaga hadlay waxa uu soo raaciyay sawirkiisa iyo sawirka xogayaha guud ee xiriirka feerka ee Ruushka Umar Kermelov wuxuuna qoraalkiisa ku yiri maanta waxaan la kulmay xogayaha guud ee xiriirka feerka Ruushka Umar Kermelov waxaanu ka wada haajoonay dagaalka madwiidar aan la ciyaari doono ayuu bartiisa ku soo qoray laakiin khabiib ayaan warkan dadka khabiib laakiin warkiisu dad badan kuwa ka farxiyay wuxuuna intaas ku joojin hadalkiisa hadalkan uu yiri yani khabiib dad badan buu ka farxiyay hadalkiisa intaa kuma joojino wuxuu sii raaciyay ilaa goobtu ka dhici doono dagaalkan uu kula dhacay isaga iyo madwiidar ay ciyaari doonaan iyo hadii wax walba lagu heshiiyay waxaanu qoraalkiisa ku sii daray waxaanu doonaynaa inaan dagaalkan ku qabanno ama lagu qabto Moscow Luskanki waa Luskanki Stadium oo ah mid qadiim ah waana garoonkii lagu ciyaaray final cup ka adduunka in lagu ciyaaro hadalkiis ku sii daray khabiib oo madwiidar iyo adduunka u balan qaadaya wax laga filan karo dagaalkooda iyo hadii Moscow uu ka qabsoomayo ciyaarta ayuu hadalkiis wuxuu ku sii daray khabiib waxaanu hubnaa in aanu soo ururin doono 100,000 oo daawade isla markaana aanu rikoorka adduunka ka dhigi doono iibka baahintiisa waxaana ugu muhiimsan oo dhinaciiga taagan waa aabahay wax fiisa ah ama dalku gal loogama baxna Moscow aabahay ugu muhiimsan inuu garoonka ii soo yimaado yiri ruushun ii joogo hore iga soo gala dalku gal ii fiisa uma baxna aabahay hadduu garoonka ii joogo yiri khabiib muslimka ah khabiib muslimku wuxuu yiri aabahay hadduu garoonka ii joogo dalka lama keenayo dalka ruushka uu joogaa fiisal gamar rabo hadduu garkayga joorwaan waa imhiim buu yiri ugu dambeyn khabiib ayaa su'aal la yaab la weydiiyey taageerayaashiisa caalamka ee sida waalida ugu sara kacay muddooyinkii ugu dambeeyay wuxuuna yiri sida daraadeed waxay su'aasha taageerayaashiidu tahay miyaad aniga ii aaminsan tihiin mise waxaad filaysaan in uu anigu feer igu tuuri doono Floyd Mayweather horta anigu kalsooni igu qabtaan muslimiina horta kalsooni igu qabtaan gaalo walaa muslimno khabiibaysan horta migu qabtaan kalsooni ilaan khabiib waxa taageeri doona kruush ba taageeri doona adduunka muslimka ayaa taageeri doona iyo dadka kristaanka isagu taageersana way taageeri doonaan oo ruushiyaan ah marka wuxuu marka maadaama feerkan uu yahay feer weyn oo la ciyaaraya nin ka daray ah oo kuntan ciyaarood aan laga badin khabiib hal su'aal buu taageerayaasha marka weydiinaya horta kalsooni migu qabtaan buu leeyahay kalsooni migu qabtaan waxaan idin weydiinayaa su'aal su'aasheedu waxay tahay miyaad aniga ii aaminsan tihiin mise waxaad filaysaan in anigu feerka laygu tuuri doono layga badi doono jawaabtu waxaa laga rabaa qof kasta oo taageera feeryahanka muslimka ah ee qabiib haddii aad aaminsan tahay in madwiidar feerka kaliya isagaga celin karo isaga oo aan isticmaalin adeegyada kale ee UFC sida lagdanta iyo laagu haddaad aaminsan tahay waa kaa ma aaminsan tahay marka saakay inuu khabiib ka adkaan karayo gaalka weyn ee Floyd Mayweather oo ah nin aan loo dhawaa karin oo konton ciyaarood aan weligiis laga badin ma aaminsan tahay khabiibka muslimka ee maalin la weyd soo garaacay ninta diinta islaamku wax ka sheegay ee ka hormad goriga inuu kan hadda kana garaaci doono ma aaminsan tahay khabiib isagoo aan ku ciyaarin xeeladiisa oo xeelad kale la gelin inuu badin karo inaan khabiib ciyaartiisu waxay tahay inaan khabiib waxay ciyaartiisu tahay inuu ku ciyaaro lagdin feer haaraanti isla socota maadaama uu joojinayo tartankaas oo la soo gishanayo tartan kale oo uu weligiis ciyaarin oo ah feer kaligii ma aaminsan tahay khabiib su'aashaas buu idin weydiinayaa khabiib su'aash buu idin weydiinayaa oo ah migu kalsoontiin saaxiibayaal taageerayaashu adduunka oo muslimiinay iyo dadka kale ay taageeroon igu kalsoontiin buu leeyahayo marka ninka la yiraahdo
خبيب مركان وجو أمي فير كخرني يقولوا دعيو فير كوا رموي ربا فير كان ده لو كبل ولا كهذا روم بس كبدري دونا كلي مدويد المدير أنا من إيه تري ملا ملحوين أنا صوت شرين ملا حتى دوم ترى ما تشرين يقولوا أنا جا مركان عياري أنا جا أود أسكروري أنا إس أمرا ديارا كوا باليري خبيو إلى عيار باليري بريهم أمو حسلان وخبيب مو سو جوابه خبيب وسو جواب مركان خبيب انتو سو جوابه حتى وحو شاعر يا جروك لو عياري دونا هذا الكاس وحو كفي حيدات كوردان مركا فير كان ايان تان وحو نقضي فير يابلو نقضيو مركا خبيب وحو شاعيي انو مدحويناها حررك فيرك روشو لفريستي لقو امي ان لقو عياري دونا جروك فير الكوكا دوك لقو عياري سمت كان كوكا دوك روشا كبنا عيي فرنسا كو عياري ان لقو عياري دونا وحو حتى هذا الكيسيستا كوداري ان بقول كن أو تجاريال هذين كا وعيارته أيالن دانتو سيدو كلام وحش شعي أبين ومهم سني هاي ولبا هذا الكيس وجود بين وح ويري وكتجاريش سكوي جيسي إن استجو آمن سيهن مرك هدد آمن سنت هاي مقابل كات كان كرفلات ما ديدر وأنا أكيد دونايو و عرفت هذا هو مهم إن أتصدي بتو مياد آمن سنت هاي سيدو ودين ليه قبيب إنه نك كات كان كريو كل يفرك قرني جوا باللابنا يا كل يفرك وح ودحين دونا عد يمدو روش اي مرايكن مسلم اي قال مستر قوغم اي مستر قوغم كالي دونالد ترام اي فلاديمير بوتين وفير كاكوبان اي نعوال با الله معنى انت روش لغبا ديو مستر قوغم اي بوتين وارقيت كان نور ركبه قم وليه قيت كاسكو بوطيان ساعد والبا قيت كو كوس وبلايه هلو وقم اي مستر قوغم ايال ولا بدو دوال لباب مدحوين ولا قاك لبقو بلايه قلي وحبا يقمان انبا marka fer baaya la meesha kaayo khayb wa soo jawaab ciyaartar macquul bay u socota wax aan suurta gal ahayn ma jirta marka feerka qarniga floydna waa aqbalay khaybna waa aqbalay khayb xitaa wuxuu saaciye garoonka lagu ciyaari doono xilliga uu baa dhimay lagu dhawaaqo feerka qarniga khabib iyo floyd madwida waa dhacaya dhawaan laakiin ogow khabib ma ciyaari doono feerki lagu yaqaanay wuxuu ciyaari doona feer ka duwan ayuu ciyaari doona saaxad kale algii sirba qabiib laakiin siyaas oo ay tahay wuxuu ku leeyahay qabiib aamin ugu kalsoonow halay ugu kalsoonaado idin leeyahay muslimiin ay waayta ku dhaafno